kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha khayaale ee ku xiran Kulmis Media. Waa mar kale muuqaal cusub, muuqaalkeena maanta waxaan uga hadlaynaa 12 fanaan ee Soomaalida ugu hantida yar ama ugu dhaqaalaha yar. Kahor intaanan gelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto si aad u noqoto update. Sano poganiga apa to apa apa dangala bala dukko bala dukko sano poganiga apa to apa dangala bala dukko bala dukko salveta yan laga pochenen.